waxaan u taaganahay arin oo abaaraha oo maxay fatahaadyada ka jira gobolka Hiiraan oo ka dhacay oo Soomaaliya dhaameey laakiin waa loo sii kala dareen waa loo sii nugul yahay waxaan la soconaa gobolka Hiiraan maanta inuu ku jiro xaalad qatar ah dadkiisii ay dhibaateysan yihiin oo xaalad adag oo dadkii ka soo barak oo maalin hore leey ka soo laabtay fatahaadyadii hore in haddana mar kale ay laabteen oo banaanka ku laabteen oo banaankiina markii hore waxay ahaan jirtay roob ma jiri jirin oo hadda roob ayaa jiro oo dadkiina banaanka kula daa oo daadad wato oo dad badan qaaday oo hanti badan oo ku halaagsantay markaa waxaan rabnaa ummada Soomaaliyeed ana sidii adduunyada loo hadlay waa daalnay oo maalmo noo kaalmeynaysay markaa waxaan rabnaa adduunyadana waa codsiin u direyna laakiin dadka Soomaalida aan rabnaa inay juhdi badan ku bixiyaano hay'adda sodmo oo muddo dheer ka digaysay El Niño iyo duufaanada iyo dabaylaha iyo maxayd ishe fatahaadyada ka digaysay waa umad cilneyna juhdi badan ay ku sameysay aniga aadan ula socday dadka Soomaaliyeed waxaan filayaa in wacyigelintaas inay qaateen wax badan ay ku badbaadeen oo hadda laga sii digay ana taasna waa ugu mahad cilneyna aya haddana waxaan rabnaa haddii inaysan Hiiraan iloobin ana juhdi ku bixiyaan waa la soconaa toog hore raashin far badan ay rareen laakiin raashinka dadkii maysan gaarin taasna waxa sababta iska leh dadkaas oo maxay dhibaatooyinka geystay insha Allah waana lagu xisaabtimi doona waxayna noqon doontaa mar xisaabteedii gali doonta dadkii arintaas ka dambeeyay insha Allah haddii dadkaas biya ku dhax jiro lacag loo soo aruuriyay ama lacag lagu tabarucay ama raashin lagu tabarucay qofka maanta u xilanaaya deekaas waxa waaye inuu umadaan Ilaahay ka dilay ku fiicnaan lahayd oo ka dhinto de qof nool oo naxariis iyo damiir la inuu sameeyo ma aha haddana waxaan leenahay inaan ka digtoonaano oo arintaas gacmo wada jir wax loogu qabto shacabka Soomaaliyeed oo meesha ku dhaqan iyo dawladda Soomaaliya iyo gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo inay iska dhiciyaan dadkaas tuugada ah oo hadaba si deen qaadanayo oo hantidaas dadka Soomaaliyeed imaana ku si deen qaadanayo waxaan rabaa mar kale waxaan rabaa inaan u diro fariin xafiiska wasaaraha iyo xafiiska dalka ugu sarreeya dhamaan in arintan si gaar ah beledweyne xog la saga saaro dadka beledweyne dhibaato ma noqoto ina 5 sano la soo dhaafay bax soo noqay ku jiraan maalina biya raadena maalina ku soo noqonaayeen waa dareemi kartaan beerama tabcadaan ina ganacsi waa burburay ganacsi ma jiro de waa ogtihiin maanta meel wax lagu karsado male biyahan waxay ka mid yihiin waxyaabaha ciqaabta dadka lagu ciqaabo ay ugu darnay kimi dabki ku xigtaa biyaha waa ogtihiin hadii qofkii nolol ma karsan karo hadii raashin la sii xataa qofka meesha ku arma karsan karo dadka waa yeelay leeyihiin agoomanay leeyihiin curyaamiinay leeyihiin dad tabar darana jiro waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaali in isu gargaaraan isu gurmadaan waan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM jooga sidii gurmadku ugu sameeyaan oo baawurtooda waaweyn ay dadku ugu qaadaan waa ugu mahad celinaynaa ayagana wasalaamu calaykum